waa hagaa ku soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya haddii Abakar Cali noqdo, anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa. Aan ku horeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 100,000 oo laan, halka lagu qabanayay 90,000 oo laan. magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 3,000,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,220,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,210,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Cadaade ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,260,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,280,000 oo shilinka Soomaaliga. magaalada Jawaar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,270,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. xubintii sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa.